ama bacdu aad xigeenka iyo dalaha wakiilada hadalladana iyo saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib golaha waa inuu soo socday waxaan soo shaqeynaynaa hadda muddo afartan iyo toddoba beri mise sideed beri maalinta marka la eego waxaan rabaa inaan dib ugu yaqaqdo maalintana weyto waxaa la yidhi dhowr iyo labaatan casheer fadhiisanay dhowr labaatan casheer ushaqeynay dhowr labaatan casheer meynaa shaqeynay intaa aan hadda soo teliya waan shaqeynay maalinka golaha laga maqan yahay shaqaa lagu maqnaa waa maalmihii xeerarka xeerarkaana iska leh hawsha waxa weeye hadda inta xeereen aan saxinay baarlamaanada shan sano toban sano kuwaanay dhaafin intaas tan yeer ma dhaafin marka horta waana shaqeynaa shaqadeena yaalla dhaayeyde waayo wax inta ma afar mise shan xeer weyn aan saxinay intaas oo go-aanna weynu gaadhoonwaynu soo saarno yana xeerba marka shaqo wanaagsan bana qabanay weliba la yaqaan oo dalka iyo dadka macno u samaynaysa weliba xataa ma ahay shaqo iska caadiya ma ahay shaqa dalka iyo dadka macno u samaynaysa bay ahayd waad garan kartaan baarlamaanka hadda wuxuu kaga duwan yahay baarlamaanadii hore waa dadku maa goobaa ku badna gadda waxaa la wadaa baarlamaankan dadku hadda tallaabooyin ku qaadayay shaqooyin ku hayay way soo dhowaynaya shacabka weli shacabka wax reaction oo foomxumaa ama maaga ku soo noqday ma jirto ammaan mooyaane horta waanu shaqaynay shaqadeena yaala caan yaana la maagin way qurux badnayd aad iyo aad baan anugu idinku mahadcelinayaa marka shaqada inaynu tixgashanno aad baa shaqadii noo qurux badnayd waxaan marka aan ku soo warunayaa tan ahaana aan ku soo jeedinayaa inaan shirka iska xidhno shirka inaan iska xidhno haddaad nala qaadataan insha allahu fasaxiina gallo kadibna insha allahu waanu october isu soo laabanno haddii la yidhahdo marka tan ahaan waxaan soo jeedinayaa golaha insha allahu shirka inaynu xidhanno halkaana aynu ku hakisanno haddii allah awoodan ogolaado ilaa insha allahu october shan labaatankeeda waana mahadsantihiin nalana qaata insha allahu tirada haddii la yidhahdo waa mahadsantihiin insha allahu shirka waa xidhanaynaa waa laynoo xidhan yahay shirku ilaa october shan iyo labaatankeeda culubna waa fasaxan yahay waana mahadsantihiin Thank you.